qoslay waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo bulshada soomaaliyeed iyo madaxda dowladda barnaamijyo aan la kulmay aniga waxaan ka tirsanaa bangiga dhexe ee soomaaliya waxaana lay qoray bartamihii 2014 waxaana lagu qoray qaybta faalaha dhaqaalaha ee bangiga dhexe aniga oo markii lay qorayay yacni lagu qaatay khibrad ahaan shaqooyinka bangiyada aan hore uga soo shaqeeyay intaanan bangiga dhexe ka shaqo bilaabin iyo qeybaha bangiga dhexe qeybo ka mid ah oo la ii diray inaan wax ka soo qoro qoritaanka aan ka soo qoray kadibna laygu wargeliyay inaan ka mid ahay shaqaalaha bangiga dhexe bartamihii 2014 iyadoo sidaas ahayd ayaa waxaa dhacday isla sanadkii 2015 in la isoo wareejiyo qeybta hawsha bangiga isla bangiga dhexe qeybta hawsha bangiga ama qeybta kaashiyerada oo qasnadiyaasha oo dadka lacagaha ku shaqo leh bangiga dhexe hadday aan lahayd lacaga la qabtay hadday aan lahayd lacagaha bangiga laga bixiyo markii laysoo bedelay asbaabaha uu guddoomiyaha ii soo bedelay ka shaksiyan oo markaas uu ila fadhiistay bashiir ciise cali waxa uu ii sheegay inuu rabo inuu wax ka qabto isbedelna ku sameeyo qeybta hawsha bangiga oo markaas uu dareemayay inay ka jiraan caqabado shaqo oo aada u liita markaan hawshii meeshaas ka howlgalayay muddo waxaa dhacday dhacdo aada u yaabanneed oo ka dhacday 17-dii bisha 8-aad 2016 sanadii lasoo dhaafay dhacdadaasoo ahayd dhacdo oo xatooyo dhaqaale ee bangiga lacag ka badan nus milyuun oo faalsi ahaan loo dhigay inta kaleetana iyadoo caddaan ahna laga qaatay bangiga dhexe arrintaas markii ay dhacday waxaa dhacday 17-dii isla bishaas oo bisha 8-aad 2016 waxaan ahaa shaqsigii ilaahay waafajiyey in uu iska diido qabashada lacagtaas faalsada ah marka uu u keenay kaashiirka guud ama qasnadii guud sida qofka uu u yaqaan dhacdadaas dhacday waxa ay sababtay inaan cadaadis kala kulmo guddoomi ku-xigeenka bangiga dhexe marwo maryan macalin oo aada uga xanaaqday ama dhibsatay falkii aan ku fashiliyey lacagta xatooyada ahayd ee bangiga dhexe falkaas markaan fashilinayay bangiga dhexe qeyb walba shaqaalaha wuxuu leeyahay horjoogo ama agaasimi sida loo yaqaan agaasimihii qeybta ayaa subaxaas nala joogay mudane xasan sheekh cilmi iyo shaqaalaha qeyb ka mid oo qeybta nagula qoran dhacdada subaxaas markay dhacday adii kaashiyeerka ayaa wuxuu isku dayey in uu lacago faalsi ah uu ku socodsiiyo kastamariska bangiga dhexe ee imaanaya ee ah hay-adaha dowladda kala duwan dadka u matalay inay lacagaha uga qaadaan bangiga dhexe lacagtaas oo dhanneed cadad ahaan 130,000 130,000 ayaa waxaa dhacday in lacag 10,000 oo faalsi ah aan ka arkay markaan ka arkayna aan ku wargeliyey agaasimaha oo meesha taagan iyo shaqaalihii inta qeybaha kale oo qeybta nagala tirsaneed oo meesha goobjoog ahayd inay lacagtan sharci darro tahay wixii halkaas ka dambeeyeyna ee arrintii ee dhibsigeeda uu batay marwo maryan macalin arrintaas marka ay dhacday cadaadis badan iyo handadaadad badan oo aan kala kulmaayay maryan macalin guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo igugu hanjabtay inay waraaqada mar iga qorayso oo cadaadis ah hadday ahaan lahayd in bangiga laga ruqseeyo hadday ahaan lahayd in bangiga shaqada laga joojiyo ayadoo igu handadeyso oo weliba cadeymaheeda la heli karo warqad waxaan u qortay isla 27-dii bisha 2016 meeshaas oo ay ka caddahay 10 bir gudahood inaan waraaqad ka qortay qeybta aan dhahayo qeybaha qasnadaha ee bangiga waxaan codsanayaa in layga bedelo oo la ii bedelo qeybaha kale ee bangiga warqadaas oo iyadana aada arki doontaan bandhiggeeda
aan idiin soo bandhigayo. Waxaa dhacday cadaadis badan kadib in la ii wareejiyey dekedda oo qeybaha qasnada uu ku leeyahay laan bangiga dhexe dekedda xamar qeybtaasoo oo uu agaasime ka yahay mudane cabdi dhiiley waxaa horey u jirtay dhacdo ka dhacday bartamihii 2015 laanta anigoo ah cabdullaahi axmed cabdullaahi kuna magac dheer qoslaaye waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo bulshada soomaaliyeed iyo madaxda dowladda barnaamijyo aan la kulmay aniga waxaan ka tirsanaa bangiga dhexe ee soomaaliya waxaana lay qoray bartamihii 2014 waxaana lagu qoray qaybta faalaha dhaqaalaha ee bangiga dhexe aniga oo markii lay qorayay yacni laygu qaatay khibrad ahaan shaqooyinka bangiyadoo aan horey uga soo shaqeeyay intaanan bangiga dhexe ka shaqo bilaabin iyo qeybaha bangiga dhexe qeybo ka mid ah oo la ii diray inaan wax ka soo qoro qoritaanka aan ka soo qoray kadibna laygu wargeliyay inaan ka mid ahay shaqaalaha bangiga dhexe bartamihii 2014 iyadoo sidaas ahayd ayaa waxaa dhacday isla sanadkii 2015 in la isoo wareejiyo qeybta hoosha bangiga isla bangiga dhexe qeybta hoosha bangiga ama qeybta kaashiyeerada oo qasnajiyaasha oo dadka lacagaha ku shaqo leh bangiga dhexe hadday aan lahayd lacaga la qabtay hadday aan lahayd lacagaha bangiga laga bixiyo markii la isoo bedelay asbaabaha uu guddoomiyaha iisoo bedelay ka shaksiyan oo markaas uu ila fadhiistay bashiir ciise cali waxa uu ii sheegay inuu rabo inuu wax ka qabto isbedelna ku sameeyo qeybta hoosha bangiga oo markaas uu dareemayay inay ka jiraan caqabado shaqo oo aada u liita. Markaan hooshii meeshaas ka howlgalayay muddo waxaa dhacday dhacdo aada u yaab badneed oo ka dhacday 17-dii bishii 2016 sanadii lasoo dhaafay. Dhacdadaas oo ahayd dhacdo oo xatooyo dhaqaale ee bangiga lacag ka badan 500,000 oo faalsi ahaan loo dhigay inta kaleetana iyadoo cadaan ahna laga qaatay bangiga dhexe. Arintaas markii ay dhacday waxaa dhacday 17-dii isla bishaas oo bishii 2016 waxaan ahaa shaqsigii Ilaahay waafajiyey in uu iska diido qabashada lacagtaas faalsada ah marka uu u keenay kaashiirka guud ama qasnajiga guud sida qofba uu yaqaan. Dhacdadaas dhacday waxa ay sababtay inaan cadaadis kala kulmo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe marwo Maryan Macalin oo aada uga xanaaqday ama dhibsatay falkii aan ku fashiliyey lacagta xatooyada ahayd ee bangiga dhexe. Falkaas markaan fashilinayay bangiga dhexe qeyb walba shaqaalaha wuxuu leeyahay horjoogo ama agaasime sida loo yaqaan. Agaasimihii qeybta ayaa subaxaas nala joogay mudane Xasan Sheekh Cilmi iyo shaqaalaha qeyb ka mid oo qeybtan ugula qoran. Dhacdada subaxaas markay dhacday adii kaashiyeerka ayaa wuxuu isku dayay in uu lacago faalsi ah uu ku socodsiiyo kastamariska bangiga dhexe ee imaanaya ee ah hay-adaha dowladda kala duwan dadka u matalay inay lacagaha uga qaadaan bangiga dhexe. Lacagtaasoo oo dhanneed cadad ahaan 130,000 ayaa waxaa dhacday in lacag 10,000 oo faalsi ah aan ka arkay. Markaan ka arkayna aan ku wargeliyey agaasimaha oo meesha taagan iyo shaqaalihii inta qeybaha kale oo qeybta nagala tirsaneyd oo meesha goobjoog ahayd inay lacagtan sharci darro tahay. Wixii halkaas ka dambeeyeyna arrintii dhibsigeeda uu batay marwo Maryan Macalin. Arrintaas markii ay dhacday cadaadis badan iyo handadaado badan oo aan kala kulmayay Maryan Macalin guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo igu hanjabtay inay waraaqada mar iga qorayso
oo cadaadis ah hadday ahaan lahayd in bankiga laga rukhsayo, hadday ahaan lahayd in bankiga shaqada laga joojiyo, ayadoo ugu handadeyso oo weliba cadeymaheeda la heli karo. Warqad waxaan u qortay isla 27 bishii 2016, meeshaas oo ay ka caddahay 11 gudahood inaan waraaqad ka qortay qaybta aan dhahayo qaybaha qasnadaha ee bankiga. Waxaan codsanayaa in la iga bedelo oo la ii bedelo qaybaha kale ee bankiga. Warqaddaas oo iyadana aad arki doontaan bandhiggeeda aan idiin soo bandhigayo. Waxaa dhacday cadaadis badan kadib in la ii wareejiyey dekedda oo qaybaha qasnada uu ku leeyahay laan bankiga dhexe dekedda xamar, qaybtaas oo uu agaasime ka yahay mudane Cabdi Dhiile. Cabdi Dhiile waxaa horey u jirtay dhacdo ka dhacday bartamihii 2015 laanta dekedda bankiga dhexe, oo agaasimihii qaybtaas Cabdi Dhiile iyo dhex martay qasnajigii meeshaas qasnada u hayay bankiga dhexe oo lagu magacaabo mudane Amiin. Arrintaas faahfaahinteeda oo dhammaystiran aniga oon galin dowladda, qof walba oo mas-uul dowladeed ahaa waa uu ogaa. Waxaana ka dheehan kartaan fiidiyooyada qaar ee YouTube-ka yaallo, tusaale ahaan mudane Tarsan oo hadda aan filayo inuu uu yahay la taliyay madaxweyne. Waa qiso cajiib ah oo la wada yaqaano. Ayadoo faahfaahsan waxaa ka dheehan kartaan mudane Tarsan hadalkiisa. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Markii aniga la ii gudbiyay ayaa waxaa dhacday inaan iska diiday oo aan yiri lama shaqaynayo nin hore eedaysan oo ah, maadaama ayada igugu hanjabtay inay sidii rabtay iga yeelanayso. Aana u fahmay meeshaas in khatar la igugu maleeyay, maadaama aan si cad igugu sheegtay gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe Maryam in aniga shaqadaas keeriskeeda ama la igugu handaday ka joojinteeda layguna cadaadinaya in ninkaas lii hoos geeyo danihii ay leedahay meeshaas ay igaga fushato. Si cad ayaana iskaga diiday aniga oo iri kama shaqayn karo. Bishii 10-aad 2016 in ay ii soo qortay waraaqad ah gudoomiye ku-xigeenka bankiga oo xilligaas ahayd sii hayaa xilka gudoomiyaha bankiga, ayaa waxay waraaqad ii soo qortay ee leedahay shaqada ayaan kaaga joojiyey, mushaarkana waa kaaga joojiyey maadaama aad diiday inaad shaqada halkaas aad qabato. Waxaana ku siinaynaa 10 maalmood inaad kaga soo jawaabtid waxyaabaha aad u diiday inaad meesha uga shaqayso. Waana u qoray 10 beri gudaheed aniga oo ka jawaabaya asbaabihii aan ku diiday meesha, waana u gudbiyey iyadoo arki kartaan cadeymaheeda. Waxaa dhacday markii intaas maraysay in gudoomiyaha bankiga dhexe oo waqtigaas ku sugnaa Nairobi aan wada xiriirnay, kana wada hadalnay arrimaha ka socda bankiga dhexe maadaama uu isaga maqan yahay. Waxaa dhacday inaan gudoomiyaha markii uu yimid aan fadhi wada yeelano, fadhigaas oo na dhex maray taariikh 12-bishii 11-aad 2016 gudoomiyaha bankiga dhexe. Fadhigaas wixii nagu dhex marayna Ilaahay mahadis waxa ah inaan ka hayo cadeymo cad oo aad ila dhegaysan doontaan cadeymahaas gudoomiyaha hadalkiisa, isaga oo igu yiri dhaqaale qaado, waraaqadahani waxaan lagu qoray shaqo joojinta waxba kama jiraan waaye, laakiin waxaan codsanaynaa inaad si nadiif aan ku kala baxno maadaama ay diiday gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe in aad isla shaqaysaan aadna ka shaqayn karin bankiga, aysanna shaqo ii noqonin inaan meesha sii joogo. Aan dhaqaale qaato anigana uu yiri soo qoro waraaqad aad leedahay shaqada ayaan iskaga tegay adiga, adoo leh anaa shaqada iskaga tegay. Waan ila dhegaysan doontaan cadeymaheeda. Markaas wixii ay wadeen oo dastuuriyiin waxaas waxa uu waa wakiil
waxaa dhacday intaas kadib markii aan dhegeystay guddoomiyaha bankiga hadalkiisa sharciga bankigana aan fiiriyey oo sharciga bankiga aan akhriyey waxaa ii soo baxday sharciga bankiga waxa uu qabaa qof markii oo guddoonka bankiga ay ka tirsanayaan eeda la xiriira shaqo gudasho la-aan ama waxyaabo kaleeto oo dembi ay ku haystaan qofka waa in loo qoraa waraaqado oo sida sharciga shaqaalaha aad ka arki doontaan xeer E-11 sharcigaas oo dib loo cusboonaysiiyey 2006 waqtigii uu joogay mudane madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed allah u raxmaday waxa uu qabaa sharciga bankiga waxa uu dhigayaa in qofka bil gudaheed haddii wax loo haysto lagu horgeeyo gudga dishibiliinka haddii aanan bil gudaheed lagu horgeynna sharcigaas waxa uu tilmaamaya waa waxba kama jiraan qofka wax lagu haysto markii aan garwaaqsaday oo fiiriyey xeerarka bankiga waxa aan waraaqad u qortay oo waqtigiina la dhaafay oo guddiga laygu horgeyn lahaa waxaan waraaqad u qortay maxkamadda sare taariikh ay ku taariikhaysan tahay 1/12/2016 waraaqadaas oo qareenadeeda ay qoreen cumar maxamed cabdow iyo cumar zubeer aniga oo soo bandhigi doona laftirkooda qoraaladii maxkamadda markii halkaas ay marayso maxkamadda waxa ay waraaqad u qortay dariiqaanka guud ee dowladda kaasoo ah qareenka mateli kara dowladda sharcina u leh inuu u doodo wixii ku saabsan arrimaha dowladda markii ay kasoo jawaabeen oo lays dhaafsaday xogihii intii aanan la gaarin ragga maxkamadda sare ka tirsan ayaa waxay la xiriireen bankiga ayagoo leh dacwad ayaa idinka taal markaas ayaa guddoonka bankiga ii yeereen inay yidhaahdeen waxaan ku marsiinaynaa guddiga dishibiliinka guddiga dishibiliinka oo waqtigii ee guddoomiyaha ay magacaabeen laftirkooda aan ku caddayn doono aan soo bandhigi doono caddeymaheeda markii aniga isqabsan kadib in guddi dishibiliin la magacaabay uusan hore u jirin wax la yidhahdo guddi dishibiliin muddo saddex sano ka horna aysan inta ay magacaabnaayeen aysan weligood guddiga dishibiliinka magacaabin maadaama la rabay in hore loo magacaabo haddana loo magacaabay in ajendaha ay ku fushistaan ay yidhaahdeen ninkaas waxaan ku erinay guddi dishibiliin iyadoo laga heli karo caddeymo rasmi ah guddiga dishibiliinka aniga wixina dhex maray taariikhda ay guddiga dishibiliinka aniga aan kulanay waxay ahayd 13/12/2016 intaa kadib iyadoo maxkamaddii furan ayaa waxaa la ii sheegay aanan la ii keenin ilaa hadda waraaqadii aniga laygu ruqseeyey in guddoomiyaha bankiga dhexe uu soo saaray waraaqad ku taariikhaysan 19/12/2016 waraaqadaas oo ujeedadeed tahay shaqo ka fadhiisin ama ruqso qof walba sida uu yaqaan dacwadii maxkamaddana sida aan idiin sheegay waa ay socotaa bishii saddexaad labadeedii 2017 waxaa dhacday in dacwadii loo fadhiisto ee maxkamadda ee dhinacyadii anigii matalayay dhinacyadii bankiga matalayay aan ka wada qayb galno dacwo dhegeysigii maxkamadda sare waa taariikh 2/3/2017 waxaa dhacday in dooda intay socotay aad ka arki doontaan waraaqadaha maxkamadaha waraaqadii maxkamadda oona aan u gudbinaynay qareenadeeda iyo waraaqadii maxkamadda ay soo saartayba iyadoo laba waraaqadood oo kala duwan oo isburinayay soo saaray waxaad ka arki doontaan yacni in uu bankiga uu la yimid qareen la yidhaahdo magaciisa cabdiwaaxid cusmaan xaaji oo qareen brifad ah ay ku sheegeen shakhsiyan uu noo matalayaa doodii markii maxkamadda halkaas ka dhacaysayna qareenadeedii ayaa codsadeen inay la doodi karaan dariiqaanka dowladda keliya aysan la doodin qareen brifad ah sida ku cad sharciga dowladda maxkamaddiina oo arki doontaan qoraalada ay soo saartay waxa ay sheegtay inay aqbashay inuusan u doodi karin cabdiwaaxid cusmaan xaaji waxaa halkan idinkula socodsiinayaa waxaa dhacday isla markaas in cabdiwaaxid bankiga dhexe laga siiyey lacag dhan $5,000
oo ay u siiyeen guddoonka bangiga dhexe weliba amarkaas ay bixisay guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee leedahay nagu difaac bangiga dhexe noo matal maxkamadda horteeda. $5,000 ayaa la siiyey, waxaa lagu sii koodaro si sharci dareeheeda iyadoo uu joogo gariiqaankii dowladda oo lacagna ku qaataan inay difaacaan hay-adaha dowladda haddii wax lagu qabsado. Marka labaad, maxkamaddii ay u wakiisheen waa laga eriyey oo ma matalin, waxaana uu halkaas ku qaatay lacag $5,000. Marka waxaan codsanayaa madaxda dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha qaranka mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele, waxay ku celceliyaan inta badan markii aan ka daawanayno baraha bulshada ama miidiyaha dowladda ay leedahay. Waxaan ka daawanaa ayaga oo yidhaahdaan sida aan xilka u qabannay ma dhicin shilin oo shini Soomaali ah inuu ku baxo qaab musuqmaasuq ah. Waxaan rabaa in halkaas lagu cadeeyo lacagta $5,000 ah waxa lagu siiyey Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji iyadoo cadeymaheeda la heli karo bankiga dhexe. Waxaa dhacday markii dacwada la dhageystay, waxaa matalay gariiqaankii dowladda ka socday oo hal qof keliya ahaa. Doodi ayaa waqti kooban kusoo idlaatay maxkamadda horteeda. Maxkamaddana waxaa waqtigaas horteeda nagu matalaani qareenadeeda iyo gariiqaan guud ee dowladda uu matalayay bankiga dhexe. Waxaana fadhigaas goobjoog ahaa xubin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo mudane Zakariya Xasan Gaashaan. Waxaana goobjoog kaleta oo ahaa aan soo kaxeynay xubno saxaafadda ah oo loo diiday inay meesha ay duubaan ayna caddeeyaan barnaamijka si aan u rabnay in loo tabiyo ayaa laga hor istaagay. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa Munasar Maxamed Cabdi oo waqtigaas u shaqeynayay goobjoog, haatanna aan la socday inuu joogo Universal TV xil intii igugu war dambeysay, iyo wiil dhalinyaro ah oo ku socda Radio Kulmiye lana yiraahdo Axmed. Waxaana ayagoo aanan barnaamijyo waxba aanan duubin ay goobjoog ahaayeen dacwada intay bilaabatay ilaa intay ka dhammaanaysay, waana laga wareysan karaa sida ay dacwada iyo xukunka ugu dhacay maxkamadda. Waxaa dhacday inaan meesha kusoo kala tagnay oona nagu wargeliyey inaan soo doonanno xukunkii oo qoraal ku soo baxay oo qoraal ahaan lagu soo saarayo taariikhdii markay ahayd 15 bishii 3-aad 2017. Maxkamadda waxay xukuntay ee qoraal ku soo saartay oo go-aan maxkamadeed ahaa sidaad arki doontaan dukumentiga idin soo bandhigi doono. Waxaa dhacday markii xukunkaas uu dhacay oo guddoomiyihii guddiga garsoorka ee arrinteeda qadiyadeeda ahayd aan u gudbistay maxkamadda, aan kaga cabanayay ka joojinta shaqada iyo mushaarka, oo magaciisa lagu magacaabo Sheikh Abuukar, ayaa waxa uu igu soo wargeliyey in xukunka uu soo baxay uuna iska agyaalo guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidla Suleymaan. Caddeynteydana waa heli kartaan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaam waraxmatullaahi. Aroona, alxamdulillah. Maashaallah, calo caruurtii xaalkaada waa okay. Alxamdulillah, dibna. Maashaallah, waxa waaye kheyr, kheyrka allaan wada waafaji. Gadashaar gabacunaha ay kala jira waxa waaye hadalkaaba iska keli dhibaa. Ii waran adeer, xawaasha ka waran meesha. Daa guddoomiye ay saxayad intaa. Aye. Aye, guddoomiye ma. dadku way wada soo xiriirin ugtaa. Haa. Aye, kulli waa asaga hadda. Aye, haddii si jirta. Aye, ma weli idin muusa soo siin, waa asaga haystamaya. Aye, adigu waa cillada fara badan, balaayo badan, waxbadan waa si yaraan, laakiin kulli waa Axmed Cabdaar, aad iyo laddaa wanaag kugu haya. Axmed waa wacdi Soomaahan. Axmed waa ogyahay, waa daragan maanta. Haa, sax. Kulli waa sida galabtaani intii galabtii isugu jira anaan soo arkaye. Ma asaga ma guddoomiyaha cilladan uu sheeganayaa oo
dokumenti waraaqada sawirada aan la sheegay maxaa ku jira dadka bangiyo oo jooga ah dadkiisa هذه واحدة شيئين أنا مرات ناس ما متوري جلنا ها ها سيف يعني أوه إيه وااا تيجي هاتي من جوا كذا صح تيجي صح وحي اللي ذا فوين ولا تأول تركع ها ها سيف يعني مركا عدو إلا بريك بدل المسيح يكون كرتون بري ور لقيله أحمد يا العاصل أنا كلية هو شو dad badan ay raacayna xamila ka mid ah xamila hada agalatana tagay yiri amada suu aya sax ani u sii maanta waa la saacado badan ay si joogno waa ismar weyn kan gudoomiya ya kale waada ha sax nawal may ki waa ka dii ha mukta si si ana kulli saata jeer hasan waa oo may fayri لما دور ماشي برجع خود بقى ما بقى بقي ما ناك مريم ها هاي بس ناك بس يكسرني مكان بس هاي سوى شابوك عدين هاي ينقو أنك محكمة دا ورد ميسترن إبراهي إلا سليمان وهرتي سيالة ونسعد وديدي ينقو أنكاس وبنانك أصبحوا أما لا نشري ما دام بدين عيد سياستي يسوق هايان وأن محكمة دا waxa dhacday in Ibrahim iyo Suleyman nin ugu qaali ah inuu u tagay oo tan ka mid ah diblomaasiyinta dawladda Soomaaliya ee banaanka u fadhiya ninkaas aad ugu mahadcelinayo arinteeda ka murgooday ilaana dadaalay inuu u tagay oo yiraahday waxaad go'aanka ku hor istaagtay go'aanka ee garsoorayaasha gaareen aan u siin laadahay wiilka dhalinyarada ah ee xuquuqdiisa raadinayay muddada intaas la eeg ee qiyaas ahaan 6 bilood ah Ibrahim ille waxa uu ugu jawaabay waxaan rabaa inaad ii keentid wiilka adigoo ila fadhiyo noowac hanano yimaade faalay soo wacay mudane hasay ay soo wacay inaan magaciisa meeshan ku xuso mar rabo waa uu soo wacay waana imid aniga Ibrahim ille Suleyman ayuu xukunka maxkamaddu meeshu u yaalo ayuu si cad igu sheegay inuu sanisiinay go'aanka maxkamadda markaan yiri sabab ayad ku diidaysan wuxuu yiri go'aankan meel uu kaaga dhaqan galay malahan cid ku filinaysan malahan waraaqad intaa qaadan lahayd waxa ku roon wixii ay igala hadleen gudoonka bangiga dhexe oo horey aan ugu soo diiday oo ah inaan dhaqaale qaato shaqo kaleena la ii wareejiyo ama shaqo kale uu la siiyo oo ah waxaad nagala shaqeynaysaa garsoorka waan ka diiday maxaa yeelay waxaan arkaa garsoorka iyo sida uu u shaqeynayo cadeymihiisa ayaan arkaa sidaas daradeed waxa ii cuntay mugeysa hadalkii Ibrahim iyo Suleyman waxaana dhacday taariikh 29/3/2017 in marka xukunkii oo aan la nashrin Ibrahim ille xukunkii hore oo bisha 19-keedii la soo saaray uu sirtaaga ku sameeyay in dib loo soo saaro xukun kaleeto oo la yiraahdo loo xukumaayo bangiga dhexe ee la leeyahay go'aannadiina oo ku saxsantiin waxaan rabaa in horta meesha dadka akhristayaasha ah dokumentiga maxkamadda labada xukunba waa arkaysaan yacni inta badan 7 page ku kooban yahay xukun walba oo waa isku mid waxa kala duwan asbaabta xukunka bas waxaad arkaysaan hadalka suu u soo qoran yahay iyo asbaabta xukunka oo la leeyahay go'aanada bangiga waa ku saxan yihiin inay kaafi kala dheeriyihiin qofkii sharci yaqaan hadduu akhriyo waauu dareemi karaa waana uu soo saari karaa qaladaadka sharciyadeed ee meesha isku jiro qaabkay u qoreena xitaa ka dareemi kartaa qaladaad ee meesha ay ku galgaleen oo wax sharciga uusan waafaqi karin waxaa tusaale ah tusaale yar idiin siinayaa maxkamadda dacwadeeda waxaan ka furtay bishii 19-kii bisha 16-deedii go'aan ay soo maxkamadda iga furan ee bangigana la ogeysiiyey oo la yiraahday ka soo jawaaba in go'aan bangiga ka soo baxay maxkamadda ee dhahday waa aqbalay go'aankaani aan ka dacwoodina wuxuu ahaa shaqo joojin iyo mushaarka joojin marka waa dareemi kartaan qaladaad badan oo meesha ka jiro
waxa qaladaadkaas kale too aniga aan dokumentiyada aan helay oo labada xukunba waa haya oo waana arki doontaan waxaad qaladaad badan ka arkaysaan yacni 29-ka xukunka soo baxay inuu meel ka mid ah saxiixyada garsoorayaashu ku cadyahay meelna uu ku cadyahay 15-ka taasoo oo ka dhigan caddeymo buuxdo waxa kaletoo arkaysaan oo aan rabaa inaan idinla wadaago 29-ka islamaalinka uu go-aamiyey ibraahim iidle 29-ka bisha 2017 maalinku ibraahim iidle suleymaan guddoomiye maxkamadda sare uu go-aamiyey in xukunka la bedelo garsoore cabdinaasir seeraar oo ka mid ah xubin ka mid ah garsoorayaashii kiiskayga oo si cad u caddeynaya in maalinkaas lagu yiri bedelo xukunka saasay saas inuu bedela waxaad ka dheehan doontaan caddeymaha aan idiin soo bandhigaayo halo asalaamu calaykum adeer ii waran seeraar waa cabdulaahi waa wiilka bangiga seer adeer waa kuuladana adeer maanta adigu waxa uu yidhi bangiga hanti dhowrka waxay leeyihin sharci u gaar ahe waxay cidnaa leeyihin sharcigadoo gaaskaaga lagu tirgelinayaa wiilka ugu xaquuq leeyahay ayaa la siinaya wiil hadalkii maryam wadatay waayno hadda ka hor laygu dhahay aniga waxyaabaha aan kasoo dacwooday saas ay ahayd lacag ha lagu siiyo saddex waa garteen markaaa idinka maadaama garsoorayaal atiin oo aada xukunteen oo aad dhaadeen wiilka shaqadiisa lagu celiyo wixii mushaaraadka ka baqda ha la siiyo xuquuqdiisa ha la siiyo ninkan waa hadal af soomaali ah waa wuxuu wato u dhahay sharci ya waa gartay marka laakiin wuxuu dhahay go-aankaas aad gaarteen joojiya go-aankan kale hala qaato tala hadduu idinku leeyahy maxaa garsoor ka tihiin marka adeer idinkoo mahadsan khayr allah idin siiye ya maxaa dhahda adeer waxaa jirta marka xukunka la bedelay inaan isla hadalnay isagana kaaliya khadar kuna magac dheer khadar gaas taariikh 4/4/2017 asaga oo sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare asagoo ahaa kaalihii yarkii qorayay kiiska dacwadda oo lasoo bandhigayey si cad igu sheegay in kiiskaas gebi ahaantiisaba mar labaad dib loo qoray lana bedelay qofkii go-aankaas lahaan uu ahaa ibraahim iidle suleymaan waxaadkasoo qoraa waxaan ka gaaray ma aha ya shuqul bu kuma leeyahay oo see ah macnaha anu xukunka soo maan gurin aniga laigu dhiibi waxaan ka baqay inaa tlaaninkaasi ku jiray ma waxba may way noqonaysaa be ya way noqonaysaa soo adi maadaa qorayna hadda waa kataa hadda waa qasab de maxaa ugu jiri weysa maxaa ku jira anugu odigaamsae anu anaaba ku sheegay kunaama taqaanaa ushaaa lagu dhamaystiray waan ku soo geysiyey kabaqaadana guddoomiyeba ka hor istaagay maxaa ka xaal igu daraysa anigu dhiif maahay hadda guddoomiyaha hadduu guddoomiyaha iyo horiisa taagay mana diidaya ya ma diidaya marka mid labaad oo qor lagu dhahay weligaa xukun saasaa ma qorta hadda ka hor kun jeer bay dhacday waxaas kun jeer bay dhacday oo shaqadoona ka dhacday mid beentala soo saarin la diiday lama siinayaba adaa waxa kugu cusub maaha marka aniga haddaad garsoorka aad fahamsanay waxaan kugu sameeya saaxiibo may dhib ma leh waxa waaye cadaaladda ilaahan agtiisa u doonayna kolley waxa waaye tijaabeyn oo noqotay garsoorka soomaaliyas uu shaqeynaa aragnee ninkii maxaa dhahday waa gacan waa ku dhigi laadihiin cabdiqaadirkaasa anigo cabdiqaadir anuma aragnayo shaabokarkiin wax ma weydiisay misla hadasheen waxba kalama hadalaan sababta ma taqaana sababta waxaan wax dhamaadiba laga soo qaaday kabacdi markaan wax ciddan weydiiyo adaba xasiiyo la soo hadlay masaakaniyo yuuri war hawshidaakay maraysa waa cusubbaan sa waka ya okay okay waa garta hor
قال كان أنا كورن أنا ورد أنتي سيرتي سايا بقدرت صح خلاص ما كان عوين تجي وقال كتم الله ما كان عقله بحنا فينا الوحدة يوحنا لسقوق بشرة أديك أرت أديك أديك محل يراه هذا سيدا هذا أتشك تي أرت من لوت ليعته هذا ووحي قرلا ده قرعي هذا لكن ما حوى ما أنت آخر إلهي وكوي الدين يعني وحصلت كل الشقين كاسمارك أنا أريد تاسف على الدين بحد الدين كله والله إني نسيت حكم قرلا وده أدنى بدل وده هذا إسقاط إنه ماله بقى جدنا كل سرير له معنا، أول لدني كان لدني كل أضيال يحمل السرير له معنا فكرة معنا، لكن هذا كل جوا ثاي، جوا لغو وري وري جيا نقرف، صح، لكن هذا غنيا، عن، والله بالله ماشي نسحية عطى حلوة لا يبنى واتكي يجي بس يوم حكم إذا حكم أنت، يعني حكمك عبد واحد أنت ولا جعيرين والضوطة كقيب قالوا ولودي شرعيا شرعي وملهي ذا الله يوجد ما أنت أنا واحد إذا هذا عبد واحد نقل كم ذا لسي دعوه حكمك صباح ما نقول ما يعني مالك صباح دعوه ذا تقيبين السين عليك قريقان كاتسي سين ما شرعي أنت وكوافق على حس مش نين هذا مو كقيب قال كتينا نقل سين يا شرعي انتو كوافقة هاي ما قرأ كران وطبق نبقى هو قاتل طالة سوى قاتل لا عبد واحد سوى وحل اللو دي باي ما قرأ كران بانقي نقول سوحان دول كان بانقي نقول سوحان دول كان سوى ما يهام هذا سولو مدي دين سولو مدي بانقي ممتلكة شرع دراك سعطة يا شرع دراك سعطة سولو مدي عبد واحد هذا نمحان نتيجة الله فينا يا ما كان كراني بحبه اللي يقول سهل أنا هذا ما كوش شيء بحبه اللي يقول بان سحى حيوان بحني مقاتل وآخر سنة ما كان كرو بني بني ناس في التجمع مكان كان يقان كل وجه مقاتل لا أحد يبغى ولا قاتل مركز بعض على الشهر كات لقان صار يوم ما كان كرو الله يا بيجوب بس إلا كلا دوف ألو متسمع هولها جمارك يوجيهاك اللي بعطيه لك هذا هو حوالها خستا هول با ميل با لمرأة شدة لمرأة ودي كوي بني ودي كوي فري ميل خستو كوي فرنتاي مقرف مركب حوالي دي يلا كوي ترى جاي سكرا كنا قني هذيك يلا ورجع جروك صور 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 باي مركب سكرا كوي مسار سكرا يلا كوي سمي صور صح أوكا اوكي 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 دي مالا ولا كل واسكور هنا انا تمام معها وحوي ما تخلع عبد غادر يا ويس عبد غادر كبير كويسي يا أناك يا واحد لازم يتم ومننا جلسانس معها واحد يجي يا مستغرب يعني معاه سميه وقال قاعد عم صنع معاه
هذه مرة وحوا مخلد دكتور إن شاء الله. ما هذا مقرية؟ ما يعني كل أرنتان وحوا سيد هذا إبراهيم اللي من مكة قرصور كشجع. إيه. مش لطها يحكون الجارين بالدلع. إيه. هذه إيش قينا يا دي قرصور وردك سحلورة والكلارك الدونا. إيه. الكواكسة. أجر. أنت سأكون شيء كل يعني وحواي مرنا ما أقبل عدى على دردي باور بيوسين اللي قسمي أوكي دي مرح وحا لياب نقط أيضو دعدوين كايني شيء يودان أو تاريخة هايين سوى دبنجي إن صدن كبيشة دحا لأوكم يتطمني يتطبض ويصاو عي قدوميه قدو القرصور كارين تيدا يقولون لي هاي وحاسس دقدقة هلا قاعد ربع محكمة الصرة مركان يريه قاعد ربع نقول لي هاي قدامي محكمة الصرة وحنا لقاعد وين السي في قاعد الشقة ذات سوق بسكتو عطك شقة قدامي هاي أنا ربع السي في قاعد وأنا السي في قاعد الله إيماني سو حنا ولا إيماني سو قدامي محكمة الصرة بس لا دقيقة دي بوقت جواب وقت جاي براين يلا نواي سرقني وحنا كوض هذا اللي أرنت ويسو جيدي واني يعمت موس اني ومواد صومالي ان أرن ان عدالة درد ان أركو سيدو إبراهيم اللي أحكم علي ان اني قد احشقي قرصور نوع عاسة ان كان نقضة كالي الان قرصور اني تخصص كي جماعة قرصوري تخصص كي واد دقالي وحانا برطي دقالها هي قيبها بنقية مركا shaqada iga furan ina garsoor ka shaqeeyo waqtigaas waxay noqon kartaa kaaliye kaaliyahana shaqadiisu waa kiisaska dacwada inuu qoro marka waxa aad igu cuntay muuseen aan maalin walba aan qoro xukunne saas la isku dayo bedbedelay oo aan arki doontaan dadka qaar hadaladooda aad ka dhahan karto aad ka dhahan kartaan kun jeer in ka badan ay dhacday in xukunne la bedbedelo fiiri ha waxa lagu yiri ha See, ما أبو حاضر كينزل يقول ما نمشي نقول ما تكمله لا تأذي في قاسة خورك كينزل يقول عبد غادر مو مال عبد غادر مو مال الله لا عبد غادر ما لم يجي بقول لك هذه الوقت هذا وكان كان لجان وكان كان وين كان كانت الدنيا سوى عمر في قاسة كينزل في قاسة كينزل أي ما أنا أتجه هاي في في قاسة كينزل ما أنا شهادة غام كانت في أي marka intaas ka soo gudbo waxa kala la yaab noqotay aniga ah shaqaale bangiga dhex ka tirsan aqaanna shuruucda bangiga dhexe ee qaabka looga shaqeeyo akoonadiisa waxa la yaab noqotay in mudan Ibraahim iyo Suleyman ay ku abaal mariso gudoomiyaha ku xigeenka bangiga dhex marwa Maryan Macalin taariikh صدح بيش سنة لو كنت 8 تضبه العقد انت ممكن الدولار العقد تاس ولا ساري اسلا اكون ما نكاس لفوري لو نفوري ابراهيم الا ايضا شرعي بنجي دحه وبتات كور ايمانيو ان ابراهيم الا سليمان بنجي دحه كو يشتا اكون بيرسونال بنجي دحه waxa uu furan yahay hay'adaha dawladda akoonadooda hay'adaha kala duwan wasaarado ama hay'adaha kale oo ciidamada iyo xulbo hay'ad dawladeed ah iyo bangiyada uu la tacaamulo ee private-ka ayaa waxa lagu ogol yahay dhaqdhaqaaq akoonini ku yeeshaan marka in qof personal ah tusaale ahaan Ibraahim Eidle waxa uu gudoomiye u yahay golaha garsoorka maxkamadaha dalka oo waxa uu yahay gudoomiye maxkamadda sare ee dalka maxkamadaha dhan maxkamad degmo ama maxkamad gobol
أما محكمة سر وحي كل يهين أكون وأنا شرعي قبوا وأنا لا أقولي لكن إبراهيم إلا سليمان إن مجلس سر وكفر تكون بنجي هذا وحيا بها لقد دع علمه لنا الدين ما يشاسن مسقما سقى وقد أنكر وح حسين المدن إن صدح البش شناد أن هذا يدين شيء لو كنت تبني تضبه أكون كإبراهيم إلا لفر ونبر كثي هاي كن صدح بقول صدني كو أما 1331 قف بسيدة ويقان أكون كيو زيرا لعق لغا سهر طمان كنو دولار وحان ربا قف كستو أو بانكر أما قف كستو أو بانجيكا شقي وفهم كراميشاس كوربشن كجيرا دول من انتا سلايقو حاو يقول لعي ومدى السند هاد عاودنا إلى هاد لعي وحلقة جوبة السند السند كوة انتا سنوحا أصبري ومر والباء أن هذه الدولة أما أن سلها ويحكو شقاله أرنتا محكو كيقا بانكران سيدة حفيزك برايم منتسترك أو لورجير لحريري ووحن تيجا أنكواي حفيزك ملحوينها أو لحريري أقاسمياشي قود ملحتوين كان هاد الجوغة يمتكو هريب انتا سبعان أن ربي إن أرمها الدولة وحيكو في عنيهين دولة وويل ويل ويل ووحو الباد كيري كرتب يعني دادكو حنحن الدولة دكو جلو سيهو سيئن ملاحظة لغولة سعودسية وحنا لقلان قبط هل كان بحان بحان كعود سنة وعودسي وسو جيدين يا مدحبين أو مد الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو إن هو في رقارة ويشو دادكاس عن هور وغسو الشيغي أو كتر سنة لبداس هي أدود هي أد دستوريا هي أد فلين أحو هوستكتو حكومة دا إن في رجارة ويش بتكس ما في دا سيدو كلام كام حربا فريتي جونان تكاينان كعديو إن أنا يعني أنا هدا أنا دونين إن وحش شغال لسه وشغال اللي أنا هدا الكاس اللي بعتد اللي يوجست اللي وعليه أما واحد مجنوا أهل يجسيو أدرك يجنا انت سيكون سؤالنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.